gabadha tv-ga hor fadhi adiga ha isoo eegaya wiilkaaga odayga eedo habar yar adiga idinka ku waynaa fadhiya ma ku jirtaan kuwa alla leeyahay addoommadaydii allah ku dheh addoommadayda waxaad ku tiraahdaa yaquulu allatii hiya axsan in ay ku hadlaan ku dhawaaqaan ku sheekaystaan hadalba hadalka ka wanaagsan hadalkooda inay hagaajiyaan aqwaashooda waxaa afafkooda ka soo baxaya in ay hagaajiyaan kuwa la dhahaya la amraya hagaaji hadaladiina ma ku jirtaan allah allah anigu qaatay hadal xun na iga maqli maysaan waana ku guulaysanayaa waan hubaa maxaa yeelay waa aayad qur'aan ah hoggaankana allaan u dhiibtay idinkana sidoo kale la doonayaa inaad hadaladiina hagaajisaan maxaa yeelay hadalka la hagaajinayo waa daawo maqla soo